khilaaf xoogan oo laba wajila ayaa la sheegay inuu ka dhexolcay wadamada itoobiya eleteriya jabuuti iyo sidoo kale soomaaliya waaana la sheegay in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii soomaaliya ay safiir u magacaawday xukuumadda asmara <muchas> talaabadaasina waxa ay carigelisay dowladaha itoobiya iyo sidoo kale jabuuti waasi oo la sheegay inay isku garab noqdeen halka soomaaliya iyo sidoo kale eleterina ay isku garab yihiin dhinacyadan ayaa la sheegay in ay arintooda ka bilaabatay kadib markii la sheegay in xurgufa ay soo kala dhexgashay waddamada ee etoobiya iyo sidoo kale eritariya isla markaana horeba <muchos> sidoo kale ay isu dagaalsanaayeen wadamada jabuuti iyo sidoo kale eliteria dhinacyadaasi oo dagaal u ka dhex oogna ayaa la sheegay in siinna la-aana madaxweynaha soomaaliya xasan she maxamuud u isugu dhextuuray islamarkaana dowlada wadankaasi eliteriya uu markaasi dhinaceeda u baydhay islamarkaana waxaana la sheegayaa in arimo diblomaasiyadeed oo toosahi markaasi u dhex marayo dowladaha soomaaliya iyo elitriajabuuti ayaa talaabadaasi ka xanaaqday waaa la sheegaa markaasi ay kala furteen isla markaana jabuuti iyo itoobiya ay si toosaa isula xirteen waxay noqonaysaa markan dagaalna afar gisooda uu ka dhex aloosan dhinacyada itoobiya eliteriya jabuuti iyo soomaaliya waxaa la sheegayaa in jabuuti iyo sidoo kale itoobiya markana ay abaabulayaan qorshe xooggan oo ay isaga workeenayaan kumada iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana la sheegay in lacaga tira beelihii ay ku soo harkinayaan gudaha soomaaliya mooshinnana ay ka abaabulayaan xorgoftan ayaa salka ku haysa kadib markii la sheegay in siindhala-aana madaxweynaha soomaaliya arimo siyaasadeed oo isku tafan oo guud ahaan bariga afrika ka dhix jira markaasi uu gacanta la galay islamarkaana waxay noqonaysaa tallaaba aanan loo fiirsan sidaa ay tilmaamayaan dadka u doraso arrimaha siyaasadda waxaana la sheegayaa itoobiya iyo eleteriya inay isku hayaan badda eleteriya oo markaasi dowladda waddankaasi etoobiya ay doonaysay in si awoodihii markaasi ay ku qaadato halka la sheegay in eleteriya ay xuduuddeeda ciidama tirobeelihii ay soo dhoobtay halka jabuutina ay si weyn bohoray ay isu hayeen oo dhowr mar ku dagaalameen dhul markaasi u dhexeeya etoobiya iyo elitria o la sheegaiid markaas <muchas> islamarkaan dwlada soomaaliya ay ku tageertay dlada wadanka elitria talaabadaasina waxacara jmma umarge talaabadaasi u ka carooday ilamarkaan abi axmed gataga magaalada adisababa kulan albaabada u laaban yihiin ayaa la sheegayaa hamiistii aynu soo dhaafnay an halkaasi ay ku wada yeesheen waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay soo muuqataa tallaabadaasi mid guud ahaanba meesha ka saari karta dhaqdhaqaaqyada markaasi dowladda soomaaliya ay ku doonaysay in markaasi ay ku garabsiiso dowladda waddankaasi jabuuti ismaaciil cumar giile ayaa la sheegay in dowladda waddankaasi etoobiya uu kala hadlay horshaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee soomaaliya la isaga horkeenayo islamarkaana khilaaf loga dhexberayo dhinacyadaasi waxaana uu sheegay in tallaabadasi muhiima ay u tahay ayna taasi noqonaysa tallaabada keliya markaas ay uga aarsan karaan dowladda soomaaliya ee ubajaraha u hayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhinacyada siyaasadeed ee ku ardamaya bariga afrika gaar ahaan afartan wadan ayaa u muuqanaysa arintooda mid faraha ka sii baxaysa islamarkaana mana jiro garab afraado oo ka baxsan dowladahaasi uu dhexdhexaadinaya dhinacyadan ishaya waxaana la sheegayaa dowladaha eletriya iyo soomaaliya indhowaan ay kulan yeelanayaan islamarkaana madaxweynaha wadankaasi eletria siyo safwarkii uu imaraya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya si ay uga wada hadlaan arimo dhowra oo ku geedaaman arrimaha siyaasadeed ee bariga afrika iyo sidii markaasi ay isaga kaashan lahaayeen arimaha dibuudhiska ciidamada oo ay elitariya door muhiima ka cayaanayso waxaana la tilmaamaya in arrintaasi uu aqbala madaxweynaha soomaaliya dhowaanna uu ibaadayo madaxweynaha waddanka elitariya gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho laba sooga xiisaddan ka dhex qaraxda waddamadan iyo halka ay saldhigan doonto